afayeenka maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ceeden culays u jeediyay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib rashadii shalay ka dhacday degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Jaamac Dibraani afayeenka maamulka Puntland ayaa abaabulka dibadbaxaasi ku eedeeyay madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo soo kale wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo ka soo jeeda maamulka Puntland. Afayeenka ayaa Xuseen dibadbaxaasi u jeediyay in fowd laga bilaabo degmada Dhahar ee gobolka Sanaag sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu beeniyeen ciidamada Puntland ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxayaasha waxaana meesha ka saaray khasaare ka dhashay rabshadaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo Jamaal waxaad u abaabushaan barnaamijyada siyaasadda fowdada ku kicisan Dhahar laakiin saad rabteen ma hay noqonin cidna kuma hay dhaawacmin cidna sidoo kale kuma hay dhimanin ayuu yidhi afayeenka madaxtooyada maamulka Puntland. Hadalkani wuxuu ka soo beegmayaa kadib markay dawladda federaalka Soomaaliya sida uu cambaareysay falkaasi oo ay ku tilmaantay mid aad u foolxun iyada oo ku eedeysay daamaanada amniga Puntland inay si uu kula kaca xabad uga adeegsadeen bulshada Dhahar. Xamsadalha wararka telefishinka madaxa banaanaysa.